wararka ka imaanaya degmada cadalle ee gobolka shabeellada dhexe ayaa tilmaamay in halkaas uu ka socdo abaabul ciidan way wadaan ciidanka dowladda federaalka soomaaliya iyo dadka deegaanka xilli saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ah ay halkaasi ka bilaabeen kulamo gooni gooni ah oo ay kaga arinsanayaan sidii loo qaadi lahaa weerar kaasi oo lagu xoreynayo deegaanada xilligan shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada ku teedsan degmada cadalle ee gobolka shabeellada dhexe saraakiisha ayaa dadka deegaanka waxay kala hadleen sidii ay u xoojin lahaayeen howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada la magacbaxay macawisleyda oo maalmihii ugu dambeeyey ku soo kordhayay qaybo fara badan oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka gaar ahaanna ka bilowday gobolka hiiraan ee dowlad goboleedka hirshabeelle dhinaca kale hoggaanka ciidamada macawisleyda ee gobolka shabeellada dhexe gaar ahaana degmada cadalle oo abaabulkan uu ka socdo ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin garabsiinta ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyadoona mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ay bilaabeen la kulanka dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka iyadoona weliba ay kala hadlayaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa howlgallada kala duwan ee xilligan ka bilaabanaya deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka hirshabeelle gaar ahaana gobolka shabeellada dhexe degmada cadalle oo ka mid ah degmooyinka gobolka shabeellada dhexe ayaa waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka hirshabeelle kuwaasi oo halkaasi u gaaray sidii ay u abaabuli lahaayeen dadka ku sugan degmada loogana hortegi lahaa halista amni darro ee mararka qaarkood dhacda waxaana ay tilmaameen inka mas-uuliyiin ahaan ay diyaar u yihiin garabsiinta cid walba oo doonaysa inay garabsiiso ciidanka dowladda federaalka ah ee soomaaliya duulaankan ay shacabka ka abaabulayaan degmada cadalle ee maamulka hirshabeelle ayaa kol hore waxa uu ka bilowday gobolka hiiraan ee dowlad goboleedkan iyadoona qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedkaasi hirshabeelle iyo kuwa federaalka ku matala beelaha halkaasi dega ay qaarkood ku sugan yihiin jiidda hore ee dagaalka cumurguxurbaahinta city muqdisho waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigo oo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya